كان برنامجك عن واحد دونا دور ك دلنا كليه وحبر الشدة إيه حرمرين تبل الشدة وحنا مرتين وقع مهد عبد القادر نور قدوميها أورك دلنا يرادة قدوميها أورك إلى تلنت وحبر الشدة الصومالية والله صوقع مقع سيكو مهد هذا وما سنت هاي كسر برنامجك ما زش دلنا يرادة وحنا فافا هيساو رين بل أوركينا إيه وحيفات خواتان ما دام وحبر الشدة إيه وحيفات أدور كل بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله مركو دوان دباهي عبد القادر إيه دمان تي في قرن كبا كل هاي وحان مركو دو مدعلنا يا دمان بعد تي في ورنتي مرول با وهيلان ديار واه إن صوب النجان لأن يرد إيه هالدوركا كل يين دلكان الصومالية أوركان ليراد أورك الله تلنتو حبر شدة سوكو وحال أساسي سنة دي لو يكون لحي تونكي ولجدد الله أساسي إنه وحى إتهاي إن بلشان الصوماليات لو أديجو هذا أهل هاد إن لجهر مري وح برشدة لأنه ضل مركل الربو إن هر مركي سلفيري وح أوجهر لجفيري إتهاي وح برشدة طلع دي وح برشدة يس إتهاي مدون أحسن وح يدنا لما إلى وين أهم وكفي عن هاي بقى ننك دخاله إنه كفي عن هاي ننك بلشدة إنه كفي عن تاي لأنه دي حتى دخاله حاسو دينا هدي له دخاله يروح برشة محاسكو هاي مركل عبيرها دخالها وحلو عبيرها 19 ديكتر السوحة اللي رادو كم يتاي وح برشدة دلك هدي جاه اللي مدى كوبا دن تاي وحول دلك سامين كله هنا سامين وكويا شنين مركة رنتي دورك أنا أدورنا إنا وح برشدة أن كهذا wax barashada way balaaran tahay wax barashada qaabkee aad u shaqeysaan maadaama la talin wax barasho aad qabsateen ee ma san tahay waxa uu shaqeynaa wax barashada ee la talin ahaan ee dhan kalena uu shaqeynaa oo ah inaan dadka anagaba aan wax barno anaga waxaan nahay ur dhalinyaro oo si mutadawacnimo ah oo iskood isku xilqaamay oo raba in dadkooda jahliga ay ka saaraan muddo dalkeena waxa uu burbursanaa 25 sano ah anaga go'aansanay إن aan dadkeena la talin aan siino wax barashada kooda horta qofka waxa uu baahan tahay in laga la taliyo qofka aad ahdid wax barashadu waxay anfaceysaa adiga ku anfaceysaa waxay anfaceysaa waalidkaaga waxay anfaceysaa dalkaaga waxay anfaceysaa diintaada qofka haduu wax barto waxa ay tahay inuu ka gudbayo laanka jahilnimada qofka markuu jahil yahay wax uu rabo ayuu ku dhaqmayaa qabyaaladda hadda anaga dalkeena ka jirta waxaa saas u ah in wax barasho la'aan ay ka jirto qofka markuu jaahil yahay wuxuu noqonayaa qabyaaliste dalkiisa iyo dhisitaanka dalkiisa kama qayb qaadanayo laannahu wax barashadu ayaa ka maqan marka la talin wax barashaan sameynaa dadka wax barashada waa kala talinaa inay dalkooda wax u bartaan maanta soomaaliya ma joogto in maanta dhalinyarada ay jiifato waxay taagan tahay in dhalinyarada soomaaliyeed laga wacyigeliyo waxyaabaha xunxun sida inay qaab qabiileed loo adeegsado iyo siyaabo kala duwanba marka taas aan ugu kaliftay inaan ahayn aan dooranno in dadkeena soomaaliyeed aan kala talino waxbarashada aanu ku dhiirigelino inay wax bartaan si uu dalkeena u horumaro waa mahadsan tahay marka laga hadlo waxbarasho dalkan in badan ayuu dagaal iskaga ku jiray xarumo aad ku shaqeysaan iyo waxyaabaha aasaasiga oo loo baahan yahay inaad qabataan ma leedahay ugu horreyn dabcan ka ururka seeka ahaan xafiis waa leenahay oo ku yaala degmooyinka gobolka banaadir marka xafiisyadaas waxaan ku qabanaa howlaha ururka iyo shaqooyinkiisii goobo aan ku waxbarna hadda anaga ma lihin laakiin waxaan sameynaa sentarada waxaan waxbarista aan xoogga saarnaa dadka kale ah dadka galaaska kala duwan ee ku jiraan qaar waxbarashadu waa awoodaan oo keliya waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo waxbarashada lagu dhiirigeliyo qaarna waxaa jiro waxbarashada iyagoo raba in aanan san helin fiigii wax ku baran lahaayeen marka dadka tabaaleysan oo badanaa deegaanadan weedow iyo meelaha dadka dhibaateysan oo xerooyinka amu ku jiro ayaa ugu daran dadkii waxbarasho la'aanta heysa laannahu maanta dadkaas sidaa laga fikirin soomaali waa adag tahay inay dhif ka baxdo dadka maanta masaakiinta ah ee aan waxbarashada haysan ee dhibaatada ku jira aan dhul haysan aan dad haysan oo xitaa dhici karto in waxyaabo kala duwan lagu ficilaayo ha ahaato qabiil ahaato siyaabo kala duwan loo liidaayo inaysan lacag haysan inaysan iska dhiibi karin lacagaha marka maadaama anagu dhalinyarada aan nahay
dalkeena oo burbursan yahay oo muddo 25 sano oo burbursan yahay marka waxay noqotay in anaga dhalinyarahan isku xilqaano aan tagno deegaanadaas aan dadka masaakiinta ah ardayda masaakiinta ah u tagno oo sentarada iyo xarumaha ee wax loogu qeybiyo raashinada iyo lagu sii aan tagno aasaboorodooyin iyo waxyaabo fara badan aan u geyno annaga aan marka meeshii wax ku barno maadaama aan nahay urur dhalinyaro oo mutadawacnimo ah aan badanaa ee dadka anaga nagu jiro aysan xitaa shaqaynin oo laakiin diyaar u ah waxay iga soo barteen inay dadka sii baraan marka meelahaas aha ka mida oo dadka masaakiinta aan wax ku barno dadka danyartaas oo hadal qaaday ma ayadaka laftiga inaa tacliinta bixiyo oo meel haddii ahaan lahayd meelahay hadda ay ku jiraan xerooyinka intaad ugu tagtaan casharadii la siinaayo mise la talin kaloo iskuulaad ama waxyaalaha inaad u raadisaan ayuu qorsheheenu yahay qaabkee dadka isku saacidaan dabcan ajendaheena laba u kala kala baxaa ee marka barnaamijkaas waxbarashada aan u jeedno ee qeyb waa tacliin aan dadka aan ku bareyno oo annaga naftirkeena oo aniga a ugu horeeya aad tageyna meesha jiilka soomaaliyeed ee ilmaha yaryaraay ee aan bareyno waxyaabaha aan barna waxaa ka mid a ee qur-aanka kariimka oo bees u ah ee soomaali ahaan haddii la dhaho qur-aanka inaan barno ee aan barno farta soomaaliga sida loo akhriyo iyo midda saddexaad oo ah oo wax runtii aada u muhiim ah oo anaga naftirkeena xitaanayn baan anaga naftirkeena waxaan dal waxaan kusoo baranay asigoo burbursanaa dalkan waxaan kusoo baranay oo iskuulada iyagoo dagaalo dhacayaan aan jaanis u helin ayaa jirto ee ka mid tahay wadaniyadda dadkaas waxaa barnaa ee wadaniyadda inaan wadaniyadda iyo daljecel ku abuurno inay dalkooda iyaga ay dhistaan anaga jaanis uma soo helin laakiin waxaan rabnaa inay jaaniskan oo maanta anaga aan heno dadkaas yaryarka ilmahaas yar aan ugu faa'iideyno qeyb waa qeybtaas oo anaga aan tacliinta bixino qeyb kuusoo hartay aan kala talino dadka iskuulada dhigta ee arday fara badan maalmahan ama sanadihii dambe waxaa laga sheegaya inay waxyaaba muqaadaraada dalkeena soo geliyay sida taabuuga bahalkan la yihaahdo ardayda ay saartaan inaan marka kala talino waxyaabahaas inaysan waxbarashada qofkiisa aysan u fiicnayn ee qalbigiisana uu dilayo niyajabna ku biirayo qofka hadhowka marka waxbarashada haduu ku niyajabo dabcan saameyn ballaaranay ugu yeeshanaysaa saameynta ugu horeysa oo ku yeeshanaysa waxay tahay qofka haddii waxbarashada uu ku haroba niyajaba niyajaba ku imaanaya niyajab markuu ku imaadana wuxuu asiga dhaqaaqo wuxuu ku dhaqaa qofka oo guriga iska fadhiyo oo waxba uusan qabanaynin dabcan fikiro badana kusoo dhacaya inuu ka qeyb qaato ololahan qabiilka iyo waxyaabo noocaas ah iyo waxyaabo kaleeto aan loo baahnayn marka taasaa waxay keenaysaa marka in dalka haddana sidiisa usoo laabto waxaan ka dagaaltamayna oo runtii aan mar walba aan meelaha u taagana oo ardadaas wax u barayna waxa ay tahay in dalkeena dhibaatada maanta oo ku jiro inaysan dambana ugu soo laaban oo tii horen aan u qalan meeshaa maanta ay taagannahay aan kasii hambaqaadno oo meel sare aan u higsano laba sano inaad jirtaan iyo ka badan waa guul dhalinyaro usoo hoyatay yaa idan caawiyo haddii maadaama sheegtay in weli dad shaqeeyo iyo imisaan ka koobantahin gruubkiin ahaan idinka horta gruubkeena ku dhawaad waa 10 to 15 waa 10 qofood ilaa 15 qofood meelahaasaa ka koobannahay haddii la dhaho yaan idin caawiya dabcan waa dareemi kartaa ee dalka iyo duruufaha oo maanta ku jira haddii maalin dhaweyda waxaan dhegeysanahay professor jawaari ee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya maruu asiga sharaxaya iyo habka ururadan soo aasay wuxuu yidhi aniga waxaan dhashay soomaaliya oo calan lahayn oo dal aan ba ahayn oo waxyaabaha dal inuu dal calan lahaado oo xuduud oo lahaado waxyaabaha state-ka lagu garto oo soomaali dhan ba aysan lahayn annaga markaas waa yareer inuu dhahay laakiin jiil cusubaa noo soo baxaya oo urur aasaasay oo s o l ay ka mid ahaayeen oo dhahay meelahay noogu imaan jireen waxay noo sheegi jireen inaa dalkooda dhistaan ee saas sameyno saas sameyno tarbiyadaasa kusoo guuleysanay oo nagu soo barbaariyo dhahay kadib markii aan tarbiyada soo qaadnay anagay haddana doorkeen nagu soo laabatay oo ah inaan dalkeena dhisano marka maadaama dhalinyaro nahay oo dhahay mutadawacnimon aan ku shaqaynayno marka waa inoo suurta geli weysay in waxyaabaha kharashaadka u baahannahay oo dadkeena aan wax ku barno waa heli weyne waxaa ka mid a oo dhahay buwaaga basic way of englishka lagu baranayo af englishka lagu baranayo inaan anaga aan awoodi weyn inaan gadno kadib baan fikirnay waan tashanay oo dhahay riwaayado iyo waxyaabo badan aan sameynay riwaayadaas markaan sameynay ayaa waxa markaas dadkii waa riwaayadaha dabcan dad fiirsadaa jiro oo usoo ordo meelaha ee lagu soo bandhigay riwaayadaha dad badanaa imaadeen oo waxa aan barnaamijyadeena aan ku kaabno aan barnaamijyadeena ku wadno waxa ay tahay waa wax anaga aan contribution aan isugu dardarnay aanna ummadda soomaaliyeed aan ku caawino taas marka waxaan shukrigeeda iyo mahadnaqeeda aan ugu mahad celinayna allah subxaana watacaala iyo qof aan kale oo aan ugu mahadnaqeyno ma lahan
runtii caqabado badan jiro markii wax la qabanayo ururo badanaa jiro oo qaarkood guuldaraysteen oo meesha la raba gaari waaye laba sinaan jirtaan maxaa caqabadaha oo la kulantay intii aad barnaamijyadan iyo aada wadeen walla caqabado fara badan aa la kulantay caqabadaas waxaa ka mid ahayd markii ku barnaamijka la aasaasayay tii hadday aan sheegayo haddaadan fan u haynin mahado waxaa la yidhi aasaasi barnaamijkan oo ku daalaysa maana waxaa ku helayso ama kaasoo galayo ma ahayn dadka badanaa waxay fiiriyaan fan lacag barnaamijkan lacag ma ku hele taasna ma ahan tan aniga amaanta u aasaasay ururkan ururkan waxaan u aasaasnay dhallinyarada soomaaliyeed inay la talin u noqoto waxbarashadan ay jeclaadaan dadka masaakiintan ee waxbarashada ay ka faa'iidaystaan marka caqabadaha caqabado fara badan way jiraan ee ka mid tahay in bulshada waa taqaanaa waxaa jiray meelo fara badan aa tagnay dabcan waa dareemi kartaa dalkeen waa dal burbursan waxaa yaraatay is-aaminaadi is-aaminaadi waa yaraatay marka haddaa meesha ama kaamka ama meelaha dadka wax ku baryaan haddaa tagno dabcan waxaa lagu leeyahay intay u socotaa maxaa tahay adiga oo dhallinyaro soomaaliyeed dadku isku fikir maaha qaar positif waa qaar negative waa qofna isla marka uu ku arko meel xun uu kaa fiirinaa isla marka uu ku arko wuxuu kaa fiirinaa dhanka wanaagsan marka dhanka wanaagsan dad kaa fiirinaya waa dadku dhiirigelinaya runtii dadkaas waaba la gartay iyaga laakiin waxaa jira dad meel xun kaa fiirinaya adiga maxaa tahay cururteena ama ilmaheen ama xagjiriinka dhigi rabtaa yaa intee ka timaada adiyaa ku yaqaan hebelow ma soo martay qaar xataa oo noo af soomaaliyo xataa waxaa jira oo qabiil ahaan ugu bedelay marka dabcan waa dareemi kartaa dalka aan ku nool lahaa iyo xaaladiisa iyo duruufta adag aa ku shaqaynayno runtii waa daruuf aan qof aan lagu sabri karin oo runtii qofka inuu sabar lahaado oo is-adkeeyo maahayn uu ku jiri karo maana qof runtii oo sabar badan lahayn waxaan ogahay inuu muddo laba maalin xataa uu barnaamijkan uusan wadayn hadda ma jiraan dhallinyaro idin ku soo biirayo dhiirigelintiina iyo waxyaabaha aad samaystaan intaa soo martaan markii ay arkaan in idinku daydaan o dhahaan bal gruubkii iyo waxay u baahannaha laftikeena in dadka soomaaliyeed aan qayb ka qaadan si u horumar lahayn dabcan waa jiraan yaro soomaaliyeed oo ila soo xiriiray oo raba in barnaamijka ay ku soo biiraan qaar xataa sii raba inay barnaamijkan barnaamij la mid a amacinkiisa oo kale ah ee abuuraan ee igan dhallinyaro kale ama ilmo kaleetoo soomaaliyeed ay wax ku baraan waa jiraan dhallinyaro fara badan nuu soo beertan waa jiraan dabcan dadku waa iska caajisiin badankooda hadday kugu soo biiraan waxyar kula jawaan barnaamijka waa ka caajisayan waa ka harayaan dhowr dhallinyaraa jirto ilaa mar waxaan ogeyn aan dad oo sodomeeye laatiishan qofood camal ku dhawaad aan ahayn marka dadka waa iska dawayihiin waa qaar waa dadaalkooda iyo dhiiraantooda waa maasha allah dadka qaarna waa iska un negative waxaad ka dhawaajisay laba waxyaabood inaad ku shaqaysaan aad tacliin inaad dadka bartaan oo asalka hooso qur-aankii iyo soomaaliga iyo dhali dadka danyarta ah dadka hadda waxaa sheegtoo kale in dadka wax bartay ama waxbarashada gabagabadooda maraa inaad dhiirigelin iyo aa u samaystaan oo tirahdaan doodo aada qabataan iyo waxaas iyo ma jiraan dabcan waa jiraan banal iskaashano aan u sameyno dadkaas ay uga doodaan cilmiga iyo mathalan education and money camal lacagta iyo cilmiga yaa wanaagsan banal iskaashanadaas waa jiraan laakiin ma badanaa ma u badnin laakiin waxaa rajaynayaa iskaashanadaas iyo doodahaas inaan sii badino insha allahu tacaala dhawaanna waa la arki doonaa iyagoo meelo waaweyn fagaar waaweyn lagu qabanayo dua waa tahay goobaha caafimaadka goobaha waxbarashada dalka yaa xiriir leenay dabcan goobaha waxbarashada dalka dhowr jaamacadooda xiriir leenahay xitaa ay jiraan arday soomaaliyeed oo maanta si free ah ama si bilaash ah ku dhigta jaamacadaha dalka oo inoo fududiyay jaamacadahaas khayr allah siiye in ardaygan maadaama uusan awoodin fiigii jaamacadda isaga dhiibi lahay annaga aan tagnay aan kala hadalna maamulka jaamacadda oo ardayda sidaas ay ku dhigtaan dabcan waa guul waxay nagu beeraysaa dareen shalay hal qof haddii ururkan ama hal qof oo shaksi aha lahay hadduu jaamacaddaas tagi lahay oo dhigi lahay halkan qof halaysayo lagama yeelin laakiin tan waxay ku imaaday dhiirnaantiina iyo annaga dhallinyar ahaan isku imaatankeena iyo inaan isla shaqeyno ee tan ku imaaday marka waa dareemi kartaa haddii hawsha saan ay kusii socoto waxay gaaraysaa in soomaaliya dhan ay noqoto mid hal ah dalkeenan maanta maasha allah oo developed countrieska ama wadamada horumaray oo galo taas marka waa tanay sababaysaa in loo dulqaato oo waa bilow saa sheegteen jaamacadaha qaarkood scholarship waxaas ag soo dhameysaan ilaa intee la eg muddadan labada sanaad wadaan intee la eg u hesheen in wax fursado waxbarasho ay helaan wallaahi waa badan yihiin runtii ma xasuustaada laakiin waa dad aada u fara badan oo jaamacadaha dalka qaar dhigta
arday iskuul ay jiraan aan iskuul iigana aa geeyey oo iskuulooyinkaas ay dhigtaan. Dabcan waa arday maasha allah aada u tiro badan oo hadda lasoo koobi karin, taasina allah u mahadcelinaynaa subxaanahu watacaala. Maalinta aan ururkan bilaabaynay niyadeena ku jirin, mana isdhahaynin inaan maanta halkan soo gaarayno. Haddana waa dareensanahay caqabadihi aan kasoo gudubnay in ka badan inoo sii dhiman yihiin insha allahu. Taasna waxaan rajaynaa inaan ku sabri doono oo xaalada iyo duruufaha adag ee dalabka ku jira aan kusii dulqaadan karna doon liira insha allah. Wax inta aad ku jirteen barnaamijyadan oo kale, cilmi baaris ma sameyseen oo baahidaan waxyaabahi aad soo qabateen oo kale, ama waxyaabaha hadda nii dhiman saad hormar lahedeen, iyo baahida saxda loo qabo in la taliyo loo helo waxbarashadii dadka lagu baraarujiyo qabiilka iyo waxyaabaha badan maadaama dalka burbur ku jira, wax cilmi baaris iyo waxyaabahas quseeya waxbarashada ma sameyseen? Dabcan cilmi baaris oo dhammaan aan sameyno oo ilaa hadda aan la soo bandhigin, laakiin wasaaradda waxbarashada idaha tacliinta sare ee hadda cilmi baaristaas ee hortaalo oo agaasimaheeda uu gacanta ku hayo weli, laakiin si official ah looma soo bandhigin. Cilmi baaristaas waxay quseysaa waa waxbarasho, waa sababaha ay ardayda Soomaaliyeed ay ugu dhacaan imtixaanka ee dowladda ay qaado sanad walba. Dabcan waxaa jiro arday fara badan oo dhacda. Waxaa maqlaysaa ardaydan sanadkan kuna dhacay, waxaa maqlaysaa sanadkii kun iyo wax la jiraa dhaceen sanadkan 900 arday. Dabcan wax yar ma ahayn in intaasoo arday ay dhacaan. Marka waxaan baarnay sababaha ka dambeysa ardaydan, leannu ardaygan hadduu dhaco waxay sal yiraahd ay ku yeeshan kartaa inuu waxbarashada dhan uu ka haro oo jabi ku noqoto, oo meeshaas iyo hadda iyo kow haddana uu waxyaabo jirin oo dalka loogu baahneen oo keeno inuu taabu iyo waxyaaba noocaas oo barto oo mukhaadaraad oo meesha kasoo galo, kabacdin mooryaan wada istaagsan noqdo. Marka taasaa waxay keenay in aan cilmi baaris ka sameyno. Cilmi baarista marka waxaan ka sameynay gobolka Banaadir, 17 degmo ee gobolka, ilaa adeega 109 kuweyshaneera u qaybinay dhammaan degmooyinkaas. Marka cilmi baarista waxyaabaha ugu weyn ee saameynta ardayda ku leh, oo runtii dabcan haddii ladhaho sababaha keena ardayda ay ku dhacaan waxay tahay dadka badana waxa kusoo dhacay inay wasaaradda qalad ay leedahay. Wasaaradda ardayda waxay badanaa eedeen wasaaradda imtixaanka ma la saxo, waa dadka fail risk ah warkooda waa taas, waa dadka imtixaanaad ku dhaco imtixaankeena ma la saxo statistics ahaan lagu saxay. Taas mid saxan maahan. Kow waxaa ka ah manhajka afka qalaad ardayda dhibaatada keysata, manhajka afkooda kuma qorna, dhibaato manhajku leeyahay. Manhajka afka qalaad wuxuu dhibaato ku yahay in dadka Soomaaliyeed ama jiilka Soomaaliyeed wax baranaya in afkooda ay ka guuraan, af guurna ugu dhaco, afkeena la aqoonsan waayo. Dabcan waa dareemi kartaa qofka xataa mas-uulka ah markuu hadlayo in maadaama ciladaas ma jirtaa ilaa dalkeena burbursanayo oo awood ma u lahayn inaan afkeena wax ku barano oo ku khudbeenayo afaf kaleeto ama hadduu hadlayo xataa Soomaali ku hadlayo inuu erey kala duwan soo gelinayo. Marka taasaa waxay tahay mid ugu weyn manhajka afka qalaad ku qoran. Wuxuu dhibaato kale uu ku yahay inuu manhajka afka qalaad uu keeno in dadka wadaniyadeeba ay ku yaraato, leanna waa afkeena suuban. Waxaana lagu bari jiray suugaanta, waxaana lagu bari jiray gabayada, geeraarada, oo dadka ku dhiirigelin jiray inay dalkooda naf iyo maalba ay u huraan. Dabcan gabayadii ugu caansanaa iyo dadka qabiilka kala dagaalatami jiray iyo waxyaabahaas dhan waa afkeena ku qornaayeen. Dabcan waa fahmi kartaa, waa dareemi karnaa haddii maanta manhaj af qalaad u guurno, af hore u ahaado, carabi ahaado ama ingiliish ahaado, waxaa tirtirmaayo raadkii iyo aasaaskii Soomaaliyeed. Macnahaaga marka imtixaanka dowladda qaado oo sanadkii aday laga qaado, marka haddii la dhaho afka qalaada lagu qabanaya dhicitaanka, waxaad u sababeyseen in waxyaabahaas ay ka mid yihiin, maxaa ka duwan midka bareefadyada ama hay-adaha caadiga ah ay qaadaan? Ka duwan tahay. Arrintan waa arrin qaran, ma ahan arrin bareefad ama public. Annaga xoog waxaa saareynaa arrinta publiga ah, arrinta publiga ah ee dadkan ka wada dhexeysa. Private dabcan waa wax gaar loo leeyahay, iyagaan dadka private-kana iyagaa laga rabaa ardadooda iyo sababta ay u dhacaan iskuulada, dadkaasina iyaga bartaan. Laakiin arrintan waa arrin public, waxay ka dhexeysaa arrintan dhammaan dadka waxbarashada ka shaqeeya. Waa arrin public ah, arrin qaran waaye. Marka taas xoogga saarnay, maadaama arrin qaran, arrin dan guud ay tahay, inaan dantaas guud aan ardadaas mar walba dhaca aan dabcan aan xisaabaadka ku jirin, xitaa haddee dhacaan xataa aan laga warqabin oo wax walba waa dhacay la dhaho. Marka taasa saameyn u yeeshato inaan ardaydan xog aan ka baarno sababaha ku kalifay inay dhacaan. Marka ayaga laftigooda hoos ma kasoo bilaabdeen oo kuwa meelaha ay kasoo baxeen intay imtixaanka guud la imaanin,
dugsiyada wax ka soo barteen ma ka soo bilaabeen baaris mise imtixaanka bisa imtixaankiina waxaan waa ka soo bilaabnay ardayda ardaydana dabcan cilmi baaris waa taabanaysaa runtiiga ardayga saameynta ku leh kow maxaa macquul ah inuusan dugsigii sare uu daaqada kasoo galay daraasaad waxaa loogu talagalay 21 sano in la dhigto ardaygan waa iska mashquulsana iska baashaali jiray xilligii form forka isku soo aadinayaa daaqada kusoo galaa marka taas waxay ku noqonayaa imtixaankiina ku dhaco 21 sano la soo qaadan jiray qofku ugu yar 19 sano 9 sano iskuul soo dhigi jiray marka waa dareemi kartaa taas waxay saameyn ku yeeshanay ardayga inuu imtixaan ku dhaco mid kale waxay tahay saameynta ku yeeshanaysa maadaama ay maalmahaana soo baxeen taabuug waxaan la yidhaahdo oo ardayda badankooda ay u badan yihiin inta ilaahay uu ka dhowr uu ka ilaaliyay maahine daraasad waxay sheegaysaa in 168 ardayda imtixaan ku dhacay ee waxyaabaha maanduuriyahaas ay u badan yihiin waana run dabcan waa zaa'id khaasatan dugsiyo sare ay ugu badan yihiin marka dabcan taasna kaalinteeda waa ka qaadanay oo ilaa dhowr iskuulo magaalada muqdisho ku yaala aa tagnay oo aan ka wacyigelinay in waxyaabahaas wax xun ay yihiin aysan fiicnayn mustaqbalkoodana uu dilayo iskuulaadka caadiga uma tagtaan oo mawduucyadaas oo kale in muqadaraadkan iyo waxyaabahan dib u dhig ku sameynaya dhalinyarada waxyaabahaas oo kale sida loo baahan yahay in aada looga hadoodo dabcan waa tagnaa iskuulada iskuulada qaar oo waaweyn sida iskuulla cali xuseen oo ku yaala degmadooda jir iskuulladaas camal waxaan kasoo fulinay barnaamijkaas wacyigelinta ah oo ardayda runtii aan aada uga boorinay inay waxyaaba noocaasa la imaanin aysan ahayn wax fiican ee runtii mustaqbalkooda uu ku dilmaayo oo waalidkii dabcan ardaygu waa weli mas-uuliyaddiisaas ma dareemin laakiin ma dareemi karaa laakiin maalin ay dareemayaan ayaa jira waxaa macquula in waalidkii cunugaasi dhalay inuu lacagta bisha oo meel uu ka keeno uusan gara karin oo macquul inuu suuq bakaara uu xamaali subax walba ugu dheelmado oo maamulkan ma yaqaan ee lacagaa soo daahday waxaasaas bishana dilgeer wuxuu leeyahay lacagtaa laga rabaa ardaygii macnaha ma dareemi karo marka taas waxay u baahan tahay inaan ka wacyigelino runtii aan kala talino in waxyaabaha noocaasa ee ardayda aysan la imaanin ay iska ilaaliyaan waana runtii fal aada u xun dagaala nagu hayo dalkeena iyo dalal shisheeye ee nagu soo guurayaan waxyaaba aan jirin dal haddaa aragtid waa dhalinyaro dal haddaa aragtid dhalinyaradiisa la dilayo ama dhalinyaradiisa waxyaaba aan jirin lagu mashquulinayo qabiil ahaato ama waxyaaba muqaadaraad kala duwan ahaato waa dal aan rabin inuusan kicin aan la rabin inuusan kicin marka dabcan waxaan rajaynaynaa in dalkeena uu noqdo dal runtii wadamada hormaray lwaaxidii africa loo aqooni jiray inaan dib usoo celinaa rajaynayna hadduu alla yihaahdo dalkan dib u kabasho ayuu ku jiraa hadda waxaan ognahay in ururo badan oo dhalinyaro ha ahaato kuwa dhulkii qurxinaha bilicday kuwa biyihii kuwa wax walba qabanaya laftigiinan ma jira wax iskaashi ama leedihiin xiriir ururada ka dhexeeyo oo aada leedihiin haddoo kale ma jiraan runtii waa jiraan barnaamij waxaan aada ugu xunnahay runtii barnaamijkan hadda isxilqaan ee jiray maktabadda qaranka lagu dhisaayay anagoo ka qayb qaadan rabna oo runtii jadwal ku balansan ayaa masiibo iyo qaraxya dhaceen sidaa darteeda ugu baaqanay runtii waa jiraan ururo kaleeto aan xiriir la leenahay oo aan barnaamijyadooda maadaama waxa ay dan guud lay tahay lawada shaqeynayo dhalinyaran ay ka wada shaqeynayaan aan isla garab galno oo runtii aan la isdhihin kan waa urur hebel ee iska reeb ama kan waa urur kale asan iska reeb runtii aadaan isaga warqabnaa ururada ka khaasatan kuwa muqdisho ka dhisan waana isla shaqeynaa runtii sidii ugu dhowaan iskula shaqeynaa ra'yigiin ku jiraa in gobola aad ka bilaado maadaama hadda gobolka banaadir aad joogtaan muqdisho markii hadduu xilli badan soo shaqeysan xoogaa 2 sano iyo in ka badan gobollada iyo waxyaabaha sameynaysa ama inaad gaartaan oo kale hadda qorsheyn ku jiraa runtii 2 sano aan soo shaqeynay waxay ahayd 2 sano aan duruuf adag aan kusoo shaqeynay runtii duruufahaasna ee nagu kaliftay inaan gobolka banaadir keliya aan ku ekaano laakiin dabcan waan leenahay niyaddaas waan leenahay oo aan rabno inaan ururada ururkeena uu ku baaho dhammaan geyga soomaalida haday ahaaleed gobollada soomaalida iyo kuwa ugu dhowdhow kuwa ilaamin gobollada shisheeye ilaa gobolladan dhexe iyo inaan kulli urur aan ku faafin ururkeena oo runtii nahdo ururkan urur isku keenaya dhammaan bulshada soomaaliyeed taasna waa taargeetkeena ugu weyn runtii waana rajaynaynaa hadduu alla yiraah riyadan inuu alle inoo rumoogi doonto waana ku tala jurnaa in aan xafiisi aan ka hirgelino gobollada dalka uu leeyahay si dhalinyarada ay noqoto dhalinyaro isugu xiran oo iskaasha la timaada ugu dambeyntii dhalinyarada soomaaliya maadaama 175 bulshada soomaaliya dhalinyaro maxaad baa ugu diraysaa maanta
runtii horta telefishinka qaranka soomaaliyeed waan ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalkan. Ugu dambeyn marka farinta aan u diray ee dhalinyarada soomaaliyeed waxa ay tahay, dhalinyarada soomaaliyeed maanta waa dad kala mashquulsan, waa dad qofba meelba u jeedo, qofba meel ugu bursanayo. Waa maanta dhalinyarada, waa maanta dad taagan, maanta maxaan cunnaa aan ka fikiraynin biri maxaa la cunaa, oo aan micnaha ka wado in maanta aan la fiirin maanta keliya nabadda yar la haysta aan la fiirin, laakiin biri aan laga fikirin. Dhalinyarada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fariin ah aan u diro inay dalkooda dhistaan. Dalkaada inaad dhisatid waa wax adiga waajib kugu ah. Dalkan inuu shisheeye kuu yimaado oo dalkan asiga uu kuu dhiso, ha sugintaas, weligaana ma kuu dhisaayo. Dalka la dhisaayo lama arag, mana la maqli doono, mana la arki doono. Dhalinyarada soomaaliyeed waxaan runtii fariin u diraya inay dalkooda iga dhistaan, si walba ay ku dhisi karaan ay ku dhisaan, runtiina ay garab istaagaan dadka walaalahooda oo dhisaayo meelaha simitana lagu dhisaayo, Isxiil Khan iyo barnaamijyada maktabada qaranka iyo meelaha dalkooda lagu dhisaayo inay iga dhistaan. Dhalinyarada soomaaliyeed maanta waa udub dhexaadka waay. Dhalinyarada runtii, dhalinyarada maadaama nin dhalinyaro ah, dhalinyaradan aan ku dhex jiro, runtii dhalinyaradeenu waa dhiiran yihiin. Keliya waxay rabaan madax u bilowda. Madaxda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyaga naftirkooda waxaa ugu baaqayaa inay runtii dhalinyarada ay dhiirigeliyaan, ee dhalinyarada iyagan hormuud ay u noqdaan si ay ugu daysadaan runtii Soomaaliya inay u hiigsato, Soomaaliya inay horumarto. Qof waliba anfacaysa dal inuu horumara waxaa anfacaysa qof waliba, waayeel ahaada, dhalinyaro ahaada, cunug yar ahaada. Waxaa dareemi karaa ama tan ka sheekee kara in dhibkan uu dhib aada noo soo dilay inuu yahay qof xilligii nabadda jooga. Markaad wareysato odayaashii hore waxay ku leeyihiin Soomaali, qaar baaba ku leh Soomaali waa dhimatay, laanna waxay dareensan yihiin ama ay aaminsan yihiin fikrad ah dalkooda siduu ahaa jira iyo maanta sida uu taagan yahay. Laakiin annaga taas nama istaajinayso, waxaan aaminsannahay dalkeena sida shal u ahay si ka qurux badan inaan ka dhigi karno, waa haddaan isbahaysanno. Marka dhalinyarada soomaaliyeed waxaan kula talinayaa runtii inay dalkooda dhistaan, si walba ay ku noqotaan u sabraan. Waxaan loo soomaalidu waxay tiraahdaa wax walba sabar u baahan yihiin, waxaadan u sabrin ma helaysid taas. Dalka sidii oo 2009 ahaa maanta ma taagna, sidoo 2012 ahaa maanta ma taagna. Waa tilaabo tilaabo, hal mar orod ma dal 25 dadka qaar matalan dowlad ama xukuumad cusub la sameeyey laba bil isneed, waxaa arkaysaa dad dhahaya maxaa waa dowlad wax ma qabanin waxaas ma sameynin. Dabcan qofba Soomaali maanta horta ma taagna meel wax lagu eedeeyo oo la dhaho hebel waa eedaysan yahay, hebel waxaas ku eedaysan yahay, hebel waxaas ka eedaysan yahay, hebelna waxaas ku xun yahay, hebel waxaan ku fiican yahay, ma jirto taas. Maanta Soomaali ma taagna. Hadalladaas waxaa isku qabsan kara Donald Trump iyo dad horumaray, hadalladaas ku qabsan karo. Soomaali maanta ma taagna in waxyaaba noocaas ku qabsato. Qof waliba dadaalkiisa meel ka soo bilaabeen. Madaxweynihiina ugu horreeyey Cabdiqaasin xilligiisii meel ka soo kiciyey, waxaa kusoo heg Cabdulaahi Sumeel oo kusoo kiciyey, waxaa kusoo heg Sheekh Shariif meel oo kusoo kiciyey, madaxweyne Xasheeq meel, maanta farmaajo taagan tahay meel oo kiciyey. Berina qof kale imaanaya meeshaas ku sii wadaa. Insha Allah markuu arkayna dalkeenii oo hagaaga oo noo toosay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kaloo talinayaa inay dalkooda iga dhistaan, aysan sugin ama aysan u fadhiisan qof shisheeya oo u dhisaayo. Maanta Abdiqaadir, tahay barnaamijkii madasha dhalinyarada oo todobaadkan marti noogu ahaa mahad Abdiqaadir Nuur. intaas ayaa kusoo gabay mahad, aad umahadsan tahay. Barnaamijka dhinaca kamerada waxaa naga saacidayay oo si hagar la-aan ah kamerada kale ah Maxamed Markeysi iyo saaxib Key. Dhammaantii anagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.